intaba waadna deeqsiiseen si dee gaarana way noo taabatay oo ka sii maaragtay xoog jirta markii aan xagga nimidnay iyo intaan soo soconnayba waan arkaynaa dhibaatada dhacday dhibaato kasta kolka dhacdo inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun waa in la yidhaaho wixii waajibana ee annaka na saaranna inaan buuxsanno sidaa wasiirku sheegay waa kolkaad laga sheekeynayo kolka la arka isku mid maaha wafdi ballaaran oo ka yimid dowladda jamhuuriyadda jabuuti ayaa soo gaaray suuqa weyn ee waaheen ee magaalada hargeysa wafdigani ayaa waxaa hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda jamhuuriyadda jabuuti iyo weliba sida oo kale guddoomiyaha rugta ganacsiga sidoo kale waxaa haddaba kula sugnaa goobtani wasiirka arrimaha gudaha ee jamhuuriyadda somalilan maxamed kaahin axmed iyo weliba sida oo kale mas-uuliyiinta golaha deegaanka oo ay hogaaminayaan maayarka iyo weliba maayar ku-xigeenka dhibaatankiinna markaan eerboodka joogna sidaan u sheegnay waxaan aad iyo aad ugu qaadanaynaa damqasho walaalnimo mid sokeeye mid jaar mid bini'aadamnimo intaba waannu idinku soo dhowaynaynaa suuqan waa suuqaan markaanu naqaano waaheen waxaa suuqan lagu qiyaasaa suuqa ugu weyn maxaanku dhahdaye geeska afrika ama gaar ahaan inta afka soomaaliga ku hadashay inuu ugu weyn yahay inkastuu hargeysa ku yaallo haddana waa suuq ay ku kulmaan dhammaan dadka ganacsatada ee gobollada somalilan ka tirsan qadarku iska dhacaa waa qadar alle markii horeba hargeysa iyadoo burbursanoon intan waxba dhaamin baa nuu nimi waa laga dhismay laakiin khasaaraha labaadee sii weheliya waxay ahayd dadku waxay u diyaargaroobeen rabadaan iyo iiddii waa mawsim aad iyo aad u ballaaran oo ganacsatada warbixin kooban marka waxayna siin doonaa ayaantan fare halkan somalilan ilaa iyo madaxweynaha ilaa qofka shicibka ah ilaa ciidamada qaranka ee reer somalilan ilaa golo wasiir halkan aanu wada joognay qarannimaa halkan markaa maalintii ka hirgashayoo waa dadaalkii ugu badnaa baa la dadaalay booqashadiina waxay noo tahay walaalnimo walaaluhuna xilliyada adag way isgarab istaagaan gacan bay is siiyaan marka hadalkii madaxweynaha jamhuuriyadda jabuuti na shalay uuna soo gaadhay labada madaxweynena waa kuwii wada hadlay wafdigana loo soo dirayna wuxuu nooga dhigan yahay walaalnimo iyo garab istaag marka ugu horreysa wasiir aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa mar labaadka wasiir waxaanu halkan gudaha idiin soo gelinay si aa u aragtaan meeshan waxa ka dhacay dadkani inkastoy dad adag yihiin oo aanu hubno inay ka soo kaban doonaan oo ay magaaladoona sida horeba ugu dhisan doonaan labadan sawirkii kii iyo kan saako wuu isu dhow yahay wuu isu muuqeeg yahay social mediana waaba laga yaabaa inaad ku arkayseen labadaas sawir oo la isag dhigay dadkii lahaa unbaa kacay iyadoon cidina caawin iyagaa dhistay waxay maal hayeenna halkan bay isugu keeneen imika qiimaha ay daarahani joogaan iyo dee maaragtay dhismayaasha ugu faraha badan oo dowladda hoose lahayd qiimahay joogaan marka laga tago xoolaha halkan yaallay ee baaba'ay waxaanu ku qiyaasnay ilaa 2 bilyan oo dollar waxaad se taa ka sii daran wasiir maaha waxa baaba'ay oo keliya ummad dhan ayaa ku noolad halkan waxaad moodaysaa macnaha noloshayadoo dhan bayna halkan ku xidhnayd 2 bilyan ee alaabta baaba'daya waxaa ku sii noolaa mid xamaala mid qaada mid masaxa mid tola mid magaranaysaa ururiya mid waxay dee isugu jiray waxa intaasoo kun oo qoys oo kale ayaa laga sii biilinayay marka waxay uga dhigan tahay halkan wasiir gubashadeedu magaaladii hargeysa oo gubatay bay ka dhigan tahay dhaqaalihii gubtay ka dhigan tahay noloshii ummadoo cidhiidhi gashay ayay ka dhigan tahay waa sababtaan xalay baaqa u dirnaynu nidhi markaa maciishadda waa in la jebiyaa waayo qoysaskii ugu badnaa abid maaragtay waxay la soo gaadho ayaa halkan marka la sii socdee daaragtiga kuwa tooska ay u saamaysa laga tago kuwa sida dadban ay u saamaynayso ayaa ciidda ka fara badan imika waxaanu ku jirnaa dee xaalad inaanu la tacaalno dabkii imika alxamdulilah dabkii waa lagu guulaysan la baktiyo laakiin dee hurushow baa jira qiiqaad arkaysaana weli waxa weeyaan waxay ka dhigan tahay dee looxii iyo wixii qalab halkan yaallay ayaan dee maalmaha baktiyeyn marka intaa laakiin waa lagu jiraa shaqaduna waa socotaa qarankuna guntigu dhisha iskaga dhigayo haddaan qaranku isku tiirsan
oo dadaal ka yimi madaxweyne ilaa halka ugu hooseysa ilaa ardayda jaamacadaha aanan isku tashan waxa laga yaabaa magaalada gebigeeduba inay shuf beeli lahayd marka wasiir waxa weeyaan alxamdulillaah imika dabkii waxaanu ku guulaysanay in xakamayno oo dabkii naga baktiyo xogaaga yar qiiqiiqa ah ee sii jira hurshow ilaahay idinkii wasiir waxaad idina ducaan ugu kaabi doontaan dadkayga reer Djibouti aanu ka filaynaa ganacsatadooda inay isu tagto dadkan waxay soo tari karayaan soo taraan dawladnimada wasiirkayga arrimaha gudaha kula socda iyaga ku warrami doona waxaan dawladnimo ka filaynaa insha Allah bismillaahir rahmaanir rahiim horta mudana wasiir mudana gudoomiye waa damayseen horta hadal waa damayseen inagana war naga sugeynay iyo faahfaahin iyo macne intaba waad deeqsiiseen si gaarana way noo taabatay oo ka sii maaragtay xoog jirta markii aan xagga nimidnay iyo intaan soo soconayba waan dhex joognaa maanta aan arkaynaa indhahayagu iyo maaragtay wixii aragtida waxay goynayso waa ka maaragtay waan arkaynaa hadalkana waa damayseen oo intii dawladnimo iyo intii maaragtay walaalnimo shicib ka dhaxaysana iyo intii maaragtay xigta ka dhaxaysay baayac mushtarna intaba haddii laha yidhaaho sidaad sheegteen diyaar baanu nahay hadalka waxaan jeclaa inaan yar gudbiyo gudoomiyaha rugta ganacsiga ee Djibouti intii walaalaha nagu soo dhameeyay wasiirku ugu horeeyo maayarka ku xigo wasiirka arrimaha gudaha ee Djibouti Saciid Nuux baa fursadda ilaahay inta ka sugaysa nasiyaanu socdaal midaatu soo la qaadno waan arkaynaa dhibaatada dhacday dhibaato ka soo dhacdo inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun waan la yiraahdo wixii waajibana ee annaka nasaaranna inaan buuxsano sida wasiirku sheegay waa kolka laga sheekeynayo kolka la arkay isku mid ma waan arkaynaa inay dab aad u ballaaran meesha ka dhacay khasaaro badan ka dhacay ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu khasaaraha dadkii inkasta oo walaaltinimada iyo wanaagga aan la garab joogno ilaahayna ka gargaaro inninkana maxaan ku dhahaye aanu hambaliyano nidhaano sidana samaysan waa si fiican oo naga daydo waana ku mahadsantihiin dad shacbi weynahana waxaan leenahay inay walaal leeyihiin oo reer Djibouti inay ogaadaan iyo ahayd waxaan u nimidna madaxweyne Ismaaciil Umar Geelana waxa uu socdaalkan degdega u soo qaban qaabiyay maca wasiirka arrimaha gudaha si la noo tuso aan bal noo arko inaan walaalkii Djibouti inuu nula joogo maanta assalaamu calaykum dabkani qabsaday suuqa weyn ee magaalada Hargeysa ayaa ah mid musiibo qaran ah taasi oo cid kasta oo danaynaysa arrimaha bulshadu ay qayb ka tahay oo ay joogto Cabdisalaam Brown MMTV Hargeysa